رحمن الرحيم هل كان يوا تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال استوديو كويا لما قال هذا لندن تاوديال وحل سوق جاري حلقي ورك عالم كاد كده هنجرتين يونيفرسال تي في قضى بدا ورك وقوة وين وحا كم دا دولة دا فدرال كيا دلك الصومالية ايا وحل سارتي قدي ككوبان وزير رأي حل بانو ايا قيبا كله إن أي كوبحان علادة كتيرتا قوبا كم دا قبل دا هيران ايا وليبا قلقدود تاسيو ان شاقين كونا باقين ان لو بها هي سيدك دقا علادة سي ان لو جوجيو xubnaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga doodeen ansixinta miisaaniyadda dalka Soomaaliya 2019 iyagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in miisaaniyadda la ansixiyo si howluhu ay u noqdaan kuwa hore ugu socda madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliici iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo wasiirra ayaa waxa ay tageen magaalada Borama iyagoo ka qaybgalaya barnaamij ujeedkiisu uu yahay la socodka iyo in la soo gudbiyo waxqabadkii dhinaca dawladaha hoose 2018 iyo waliba sanadkii ka horeeyay. Magaalada Garoowe wararka ka imanayaana waxay sheegayaan in guddiga amniga ee Puntland ay shaaca ka qaadeen in maalmaha doorashadu ay jirto ee Puntland aan lacag kaasha la soo gelin karin lana diiwaan geliyo liisaska dadka dayuuraduhu ay keenayaan isla markaasina ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalku inaanay iman karin Puntland. Waddanka masaaridana wasaaradda arrimaha guduhu waxay shaaca ka qaaday in ilaa iyo 4 waxay ku tilmaameen argagixiso ay dileen taasina ay ka dambeysay iyadoo la dilay dad dalxiisayaal u dhashay dalka Vietnam oo joogay waddanka masaarida. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ahaan doontaan Biindilaahi Kariim. Haatanna u diyaar garoobay isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan waa warkii oo faahfaahsan waxaana soo gudbinaya Biindilaahi Kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. maalmihii ugu dambeeyey colaado dad Soomaaliyeed u dhaxeeya ayaa waxay ka dhacayeen gobollada Galgaduud iyo waliba Hiiraan taasoo baaqyo kala duwan ay jireen oo loogu baaqayay dadka walaalaha colaadda inay joojiyaan nabaddana ay u heliyaan. Dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxay u saartay guddi sare oo ka kooban wasiirro iyo xildhibaano iyo qaybo kale iyadoo ujeedku uu yahay in la kala dhexgalo dadka dagaashan nabadna la dhexdhigo. waxaa hoggaaminaya wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya iyadoo wararkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan wafdigu inay ka degeen magaalada Cadaado. warku waxa uu sheegay inay tagi doonaan goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee labada dhinacba taasoo ujeedku uu yahay in lasoo afjaro dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya bilaa macnaha waa sida hadalka u dhigeene. markii wafdigu ay ka ambabaxayeen magaalada Muqdisho ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta Soomaaliya waxa uu la hadlay warbaahinta Cabdicasiis Ibraahin Axmed Okey ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray. Soomaaliya ayaa guddi nabadeena u xilsaartay beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanada Greensoor ee ka xandhaale oo ka tirsan gobolada dhexe ee Hiiraan waxaana guddigaasi ay isugu jiraan wasiirro xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno kale. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo hoggaaminaya xubnaha wafdigaasi ku baxay colaadda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ayaa waxa uu goor dhaweyd ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadanacadda ee magaalada Muqdisho waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u xilsaareen guddi colaadahaasi islamarkaana ay iminka ku baxayaan waxaana baaq u jeediyey beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. dhulka dhibaatadu ka dhacday oo ku aadan Galinsoor oo ay beelaha walaalaha ahi ay ku dirireen dhibaatada badanna ka dhacday inaan u tagno la soo wadaagno tiiraanyada iyo murugada ay u dagaalkaasi ku reebay inaan ka shaqeyno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeerro si xabadda loo joojiyo dagaalku uu istaago kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. waxaan ku hormari doonaa magaalada Cadaado intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay u soo xil saareen inay galaan nabadaynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay. arrinka galabta aan u soconno
وعلادي كده عدي دين عقلين صور قارهان كده عدي أجار كميس اللي رهدو كحن داله صو نقط كأننا إن شاء الله وحنا يدنا قل الدونا وأن حال كرادين دونا إنك استوى هذا بعد لولا صعده ولود دري عيدا كلا دح جلا لبض بيروت وكد دري رعي يجونا حدود كهيران يقل جدود اللي بان عبد الشير جامع يرجع له كتر سن اللي ما نذا برلمان كقول شعبك أو حبناها جودي كمدها هي أوكبا قي بلا أول على هذا قلما يا إن يدريت جوجيان وحنا اللي بان عبد الشير أو يسكفوجي إذا يمد دريت أسيل حريرته أو دوان لو سوجيدي حن مغلاي إن ليجو هذا يقولي را عبد الشير جيجا وحاوتكي إن دولة إثيوبيا وهو كسوق هذا كدبنا بلاها ولا لها أو هذا كده قال ما هي كأن داله يقول سرعة جيدة ومنها ولا ولجلس ذي أريد أروح عليها ومنها وبين حماية سكجر رقيصة عبد الحسيس إبراهيم حمدوكي تي في يونيفرسال مجلة المقدسة أضيال يا وحجرت كلن كويا شيء مجلة المقدسة يا وحي كور رمان حالات ده تقال ده كتير قبل ده هيران يقل جدود أنا يشجعن إن تقال كا ويلو كودن توان ويل كودلانين iyadoo loo baahan yahay in culada nabad loo bedelo dadka aaga ku dhaqanina nabad ay u heliyaan odayaashana waxa ay sheegeen ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshadu inay kaalin mug leh ka qaataan sidii culadahaasi loo joojin lahaa wariyahaana abdullahi axmed nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada muqdisho baaqyada loo jeedinayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka kamida gobolada hiiraan iyo galgaduud ayaa sii kordhaya iyadoo culadaasi ay galaafatay nolosha 19 qof oo badnaa milishii beelajada dagaalamaya odayaal iyo xagarad maanta muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay dagaaladan waxayna ku baaqeen in si degdeg ah culad loo joojiyo nabadoon maxamed xasan haadi qaar kamid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee kulanka fadhiyay ayaa sheegay xilligan aan loo baahneyn in dib loogu laabto dagaal beeladiyo marka waxaan ugu baaqeynaa dadkaas walaalaheena ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatooyinka uu dagaal leeyahay sokeey iya dhalkiis marka waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaasi uu joojiyaan sida uu dhaqsaha badan ay u joojiyaan wax laga heelay ma jiraan waa sumcad xumo waa sharaf dhac waa aqriya adduunyo beel dagaalkaas in la joojiyaan ku baaqaynaa hadaanahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee dadkaasi ay ku abtirsadaan raisul wasaare jamhuuriyadda xasan cali qayre waxaan u soo jeedinaynaa madama atahay madaxii xukuumadda qalinkana hadda adiga ahaydo warkaaga umadu waa maqlayda wasiiradaada waa la maqlaya taladaada waa la maqlaya madaxweynaha waa la maqlaya dabkaas ha lagu shuba biyo dabka ha lagu shuba biyo kelmadda maanta la maqlaya oo dhabta waa kelmadda xukuumadda waxaan codsanaynaa in culadaas la joojiyo dawladdana kaalin ay ka qaadato waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u diro dadka deegaankaas degan abaabula ka socda ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraad maalmahaano dhan waa la hadlay abaabulka culumada iyo odayaasha ay wadaan waxaan codsanaynaa in indhalaan si toos ah in qofkii dad hadda waa dhimanayaan in culumada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dadkaas diriraaya ee wax ma garad maarkta baalka la yiraahdo xabada isku wada inay dhexda ka fariistaan ee dagaalkaas la joojiyo waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas ka socdo ka handhaala iyo ka socdo maxaas ka socdo labada meelood ka socdo labada waji in la joojiyo ku baaqaynaa si degdeg loo joojiyo maxaa yeelay dadku waa walaal waa Soomaali waa la wada dhashay dagaalna hadda micnuhu dhala waxa ka faalay oo hadda ka sheekeynayay gudoomiyaha wuxuu dhala asay wuxuu dhala agoon wuxuu dhala baraka laysu sheegima waxaan ku baaqaynaa dagaalka la joojiyo dadku walaal baa la yahay muslim baa la yahay hala joojiyo qof kasta oo dhaqaale ku bixiyo ra'yi iyo aqli iyo cod sidii colaadaas u soo leheed ha ogaado wuxuu korsaday aaqir la'aan iyo adduunyo la'aan marka aan dhanka fiican aan ka miisaanka aan ka rajaxno nabadaas aan ka qayb qaadano
nabadaas aan mataqana aqliga naga iyo xoolaha naga nabada aan ku bixino. Abdullahi Ahmed Nur, Universal TV, Muqdisho. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waa ay kaga hadleen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 2019ka iyagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la dardargeliyo miisaaniyadda ogolaashadeeda ansixinteeda si howlaha muhiimka u ah dalka Soomaaliya ay u noqdaan kuwa loo meel mariyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa aqrinta iyo ka doodida warbixinta miisaaniyadda 2019ka. 136 xildhibaan ayaa madashaasi goobjoog ahaa. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa shir gudoominayay. Ugu horeen xildhibaan Cilmi Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda golaha shacabka ayaa akhriyay qayb ka mid ah warbixintaasi miisaaniyadda. Guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimahaas ee xeerarka iyo waxa kor ku xusan oo dhan, waxaan halkan ka muuqda jaantuska guud ama muuqaalka guud ee miisaaniyadda. Sida uu tusaya jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda 2019ka oo dhan 304,694,000, waxaa ka muuqda waxoogaa korora kaasoo 304,000,000 marka loo eego miisaaniyaddii 18ka dabcan. hase ahaatee waxaa kale oo muuqata miisaaniyadda inay si weyn ugu kooban tahay weli adeega iyo xagga difaaca, maxaa yeelay dal dhismaya oo moogtay had iyo jeer waa xagga adeega dowladnimo iyo difaaca xoogga saaraya weli. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Baylow dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyadda si dowladdu ay ugu shaqeyso. Arrimaha budgetka iyo meel baaqatan iyo meel kale idin ma diidi karo arrintaas, arrinta jaamacadda ma diidi karo, arrinta shaqaalaha ma diidi karo, shaqaalaynta wax walba halkan lagu soo qaatayba waa wax baahi la qaban weyo, runtii la qaban weyo. Waa isla eegeyna, waa isla jeexjeexayna, laakiin dhinac uun baan wax ka eegeynaa, dhinaca kalena aan ka eegna soo maha. Miisaaniyad waa wax isku miisaamo soo maha oo luqada carabigada waa taas. Haddaanad isugu miisaaminad wax walba iska qortod, wax walba iska qorto, hadhow aanad helin dakhligii kusoo galay, marka ceebbaad iyaad samaynaysaa, adduunki waa kaamin baxaya. Marka ma aha macnaheedu inaan educationkeenna aynan wax siinin. In fact sanadkii ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sectorka dhan la israaciyo. Xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah ayaa ka dooday miisaaniyadda. Waxaan qabaa xubnaha golaha baarlamaanka usoo jeedinaya sharafta leh waqtigii badnaa ee inaga khasaaray maalmihii lasoo dhaafay inagoo ka duuleyna waddanka inaan ka saarno inuu galo cidhiidhi xagga maaliyadda ah ama hay-adaha dowladdu ay shut down noqdaan ama xidhmaan. Waxaan soo jeedinayaa anigu aan maanta ku baaqi lahaa miisaaniyaddan aan ansixinno si aan u noqono dad mas-uuliyiina. Anaga golaha shacabka ayaan matalnaa, waajibaad na saaran yahay. Waxaan maanta ka codsan lahaa xildhibaanka iga horreeyay Cabdirashiid Xidig ayaan rabaa inaan sakangareeyo inaan maanta aan ansixinno miisaaniyadda si aan u tusno dad shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha dowladda in baarlamaankoodii uu ka jawaabayo in codsigaasi rabaan in dowladdu aysan xirmin. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho. munaasabad loogu duceynayo allah u naxariistay cawil daahir salaad iyo raggii kale ee ku dhintay 22-kii bisha qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatar nasionaale ee magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada birmingham. dhammaan bulshada ka qayb gashay waxay ugu duceeyeen in ilaahay jannat firdowso uu ka waraabiyo oo qabrigiisa u waasiciyo, islamarkaasina waxay ka sheekeeyeen taariikhdiisii dhinaca warbaahinta iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin jecla soomaaliya inay horumar gaarto dadkana isu keeni jiray. maxamed cali nuur daa'uud ayaa warbixintan birmingham ka soo diray. shacabka soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay una taabatay allah u naxariistay geeridii wariye cawil daahir salaad oo ka mid ahaa ku dhowaad 30 qofood oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada muqdisho 22-kii bishii 12-aad 2018-ka. haddaba kulan baroor diiqa islamarkaana loogu duceynayay wariye cawil daahir salaad ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda magaalada birmingham iyo ururka inspire community ee magaalada birmingham. aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro, culamaa u diin iyo haween ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyeen hadallo wax ku oola iyo ducooyin.
hadaladii halkaasii ay ka soo jeediyeen waxa kamid ah mar bare oo kamid ah tijaareedda magaalada Birmingham inspire community oo isagu ahaa barnaamijkan kasoo qabanqaabiyey ilaahay ajri xasanada ka siiyay ayaa rabaa inaan u yeero oo ballaba kala guda halka kasoo jeediyo insha allah runtii aadan wuxuu mahay waxa ka dhacay hadal runtii ma dhaheeno in cawi socodkii maahan dad badan aa ku dhintay meeshaas laakiin aseg waxaa usoo xoday inuu ahaa runtii wax ninka amniyadiyaha ugu aktiibsan inuu ahaa ee jooga xamar bacda waxaan farin u diraa runtii dadka ku hoolan dowladda soomaaliya farin u dirana waxaan codsi aan dheer u dirana qarxan ma joogsanaayo ilaa iyo shaqo badanaa qabto laakiin maalin kasta maan soo istaagno heblaa intaaba u xarisin aan dhaqnalay in kulawaatamiya ma aqaano waxaan ka codsanaa runtii dowladda soomaaliya ka codsanaa inay ilgaara ku fiiriso waxaan dhacayo waxaan leeyahay ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto walaalkeen ilaahay subxana watacaala jannat firdows ha geeyo qabrida ha waasiciyo ilaahay subxana watacaala awlaadii iyo cidii ka tegeyna ha u xifdiyo ummaddana ha ugu bedelo qof sidaasoo kale hawshii wanaagsanayd ee u hayay ummadda ilaahayna ragu soo saaro ragga waxaa ku jiray hogaanka u hayay isu keenidda ummadda hogaanka u hayay in bal ummadda soomaaliyeed ay gaadho heer ay isku fahmaan oo markay goobaha ee wada tashiga iyo wada hadalka iyo ku dhamaysiga hab qaab hadala wixii ujeedan leeyahay sida fiican hogaamiya waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan qaraabadii iyo shacabkii soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday maalin walbana ku geeriyooda soomaaliya haddoo la sheegaya baladweynaha qarax ka dhacay baa la leeyahay maalin walbana qarax baa dhacayaa la leeyahay yaa noo tira kooba ma la qoraa ma la diiwaan geliyaa ummaddu konton sano boqol sano ayay xustaa maalin hebla halkaasay ka dhacday anoo ku hadlaya magaca soomaalinimona waxaan leeyahay walaalkay allah u naxariisto waa nin loo baahnaa wariican oo loo baahnaa ayuu ahaa xagga meediyaha nasiib darro waxaana nagu habsatay in la dilo mar walba lala beegsado qofkii loo maleeyo inuu yahay soomaalinimada ay uga jirta dhiigga waxaa ayaan darro ah oo aan la isweydiin haddii aynu nahay soomaali haddii aynu nahay dadka degan magaalada la yidhaahdo muqdisho waryaana laayo war dadkeenna yaa dilo war ma isweydiinna weliyaana dilo yaana xukumay yaana laynaayo dadkan maalin walba baaba'aayo ciddee dishay waxaan u malaynaa dadka dan lagama laha waayo haddii dadka dan laga leeyahay dadka lama laayeen halkaas waxaa ka cad inay dadku ayagaba dhabowda fooraan haddii aynu nahay dadka degan magaalada muqdisho waa foorartiin aad ayaad u foorartiin waxaan rabaa saddex qodob aan kusoo qaatay qormadayda oo lagu xasuusan doono cawin inaan meeshan uga tago saddexda koowaad waxaa waaye waxaa lagu xasuusan doonaa geesinimadii iyo xamaasadii uu uga shaqayn jiray warbaahinta labadaas arrimood sifo oo xamaasad ayuu ugu hayay barnaamijkiisa doodwadaag sidoo kale geesi ayuu ahaa oo khatarta ku dhiiranayay inuu wajaho arrinta labaad oo lagu xasuusan doono cawil waxay noqonee dhallinyaradii uu tababaray dhallinyaro badan ayuu tababaray oo maanta qaarkood farsamayaqaana yihiin idaacadda ka shaqeeyaan qaarkoodna ay yihiin wariyaal ayagaana afkooda ka sheegay oo waxay yidhaahdeen wuxuu noo ahaa macalin waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa oo warkeedii soo gaaray inuu arrimaha samafalka ku hoolanaa waxaa aan maqlay in gabar hayo cudurka kansarka oo da-deeda aada u yar yahay uu maalinta qaraxa ku dhacayo u socday si gabadhaas loo caawini lahaa lacag loogu abuuri lahaa ugu dambeyn barnaamijkiisa doodwadaag wuxuu ku soo gabagabayn jiray eray ereygaas ayaan rabaa inaan halkan ka sheego oo wuxuu ku soo gabagabayn jiray nabadgelyo marka halkan waxaa anigana ka leeyahay nabadgelyo wariye cawil asalaamu calaykum maxamed cali nuur Universal TV Birmingham madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo wafdi uu hoggaaminayo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada xudur ee xarunta gobolka bukool oo barqadii maanta ay ka soo degteen
وبوغشدي غور سي مدحوينها تانيو انتي لدورتي وكو غارو دقمو كاترسن مامو القبلات كا كونفر قلبات غرونكا ديار دهي مقالة حدر وحا اسوغو يميت مامو القبل قبلكا كان دقم ده حدر يو دمان بولشدة مقالة مدح ده قبلكا بكور سي اسود ويان مدحوينها يوفد جيسا حال كسود وينتن وحو وها سيدتن madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa loo galbiyay hooy ku yaala wadaadka degmada xudur halka uu caawo ku hooyeen doono gudoomiyaha degmada xudur maxamed macallan iyo gudoomiyaha gobolka bokool maxamed abdii tool ayaa ugu horeen booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ka hadlay geed koy baahna deeray madaxweynaha koonfur galbeed abdulaziz maxamed hassan lafti garan iyo wafdigii wasiiradiis yaa magaalada gobolka bokool xudur yaani deeri eedana maana aan ka faraxsanahay كوليجيت فرحات دوينا يعني أتون أديونا كم كتير جمان تدوينا غير بقول رمضان تي أرنداس إيران كفرح سنن وملاويني مدة تتمامار مد كير ملاويني هي بعشرة كوي وامركي كود ملاوين أنا أنا لكل ما الحمد لله إلى يوم هذا كله ملاوين هالواو أم بعد جاي إيران كفرح سنن إني بعشرة إن هريتي madaxweynaha ninka kooy gobolka bokool saas daraaddeed anoo ku turjumaa dhammaan dadweynaha gobolka bokool waxaan ka dhowaanaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka koonfur galbeed abdulcasiis xasan maxamed lafta garan waxa uu ka hadlay booqashadiisa ugu horeysay ee gobolka bokool ku soo gaaray iyo waliba kulmada uu la qaadan doono bulshada iyo maamulka waxa ay ku saabsanaan doonaan eedan ka faraxsana inuu geeyka kooyna magaalada xudur caasimada gobolka bokool si faylana aan ka dhawaay walaan ma hadnagaan shacabweynada xudur sida faylahan aan dhawaayeen aan ka mahadnagaan wareeg si goon aan ka mahadnagaan maamulka gobolka bokool degmada ee gobolka dhawaayo ku yahay hanu dhawaayeen runtii booqashadii nin koreeyti oo koonfur galbeed si doorashada indhiid uu koynay hayti gobolka bokool ku bilaawni degmada xudur ku bilaawni walaa uu weli wali waa hawl jarahu dadka xudur ee gobolka bokool degan dawladeedu dad nabadeedu dad dawladnimada baahan uu dad dawladnimada sidan ka dhaqso badan in deersiin u fadaan oo daruufo ka jar ogna si gooni gooni yaan arki doono urada bulshada la kulamaan dhalinyarada la kulamaan shacabka la kulamaan haweenka la kulamaan maamulka la kulamaan walaa iyo qabaan yawar sadan insha Allah waan wala ku qabado doono urada bulshada si gooni aan arag doono tacliinta caafimaadka baro una fiiri doono ha kormeer doono shacabka reer bokool khaasatan degmada xudur ya wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo kunuuliin iyo wala iyo duruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarasho uu ogaan maxdin xusni universal tv xudur bokool qaybta amniga ee Puntland war ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen in maalmaha doorashada aanay iman karin deegaanada Puntland xubna ka socda dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyadoo dhinaca kale ay sheegeen in aan lacag kaash ama cadaan aan la soo gali karin diyaaradahan ay u sheegeen inay soo gudbiyaan liisaska dadka ay wadaan waa kan wariyahaana magaalada Garoowe guddiga amniga doorashada Puntland ayaa qoraal uu soo saaray waxa deegaanada Puntland lagaga mamnuucay maalmaha doorashada madaxda dawladda federaalka iyo howlwadeenada kale ee dawladda dhexe guddiga oo shir jiraa ku qabtay magaalada Garoowe ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in lacag kaash ah aan la soo gelin karin xuduudaha Puntland hadii la qabtana lala wareegi doono sidoo kale diyaaradaha imaanaya Puntland ayaa guddigu ku amreen inay soo gudbiyaan liiska dadka ay sidaan inta aysan u soo duulin magaalooyinka Puntland taliyaha ciidanka amniga doorashada ahna taliyaha ciidanka BNBF Admiral Cabdirsaaq Diriye Faarax ayaa saxaafadda u akhriyay go'aamada ay soo saareen shirala kadib shirala caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland waxa ay shalay taariikhda 28 December 2018 shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeyntii xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin kara iyo amni darro iyo wixii keeni kara amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha
guddigu waxay soo saareen amradan hoos xusan number 1 in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhexmari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garoowe ee doorashada ka dhici doonto inta doorashada Puntland dhacayso waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada agaasimayaasha saraakiisha ciidanka iyo howlwadeennada xafiiska wadeennada madaxtooyada dowladda federaalka number 3 inaan la soo gelin karin wax lacag cash ah dhammaan garoomada diyaaradaha iyo baraha kale ee kontrolada laga soo galo Puntland lacag kasta oo sharci darro ku soo gasha Puntland waa lala wareegayaa number 4 in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin number 5 in la soo xilliga amniga doorashooyinka in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha gudaha Puntland in aan waxba number 6 inaan wax garab ciidan waxaan number 6 inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland number 7 iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo Universal TV Garoowe afar garsoore oo ka mid noqonaya garsoorayaasha maxkamadaha dhowaana uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Muqdisho waxaana dhaarta kadib lagu guubaabiyay garsoorayaashaasi inay noqdaan kuwo si caadila oo dhexdhexaada u qabta guud ahaan howlaha dhinaca cadaaladda iyadoo dhinaca kanada laga warbixiyey qaabka iyo sida loo doonayo kalsoonida shacabku inay noqoto mid ay garsoorayaashooda ku kalsoonaadaan zakariya maxamuud timcade ayaa warbixintan magaalada muqdisho ka soo diray afar ka mid ah garsoorayaal dhowaan uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta maxkamadda gobolka banaadir dhaarintan waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda soomaaliya taliyaha ciidanka asluubta iyo kan booliiska soomaaliyeed dhaarintan kadib waxaa khudbado kala duwan ka jeediyay mas-uuliyiintii ka qayb gashay madasha waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraadooda u xiran aniga culimada diinta aan isla soo aragnay waxaan rajaynaynaa insha Allah qofka dhaqaalo u xiran macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas hadii laga bixiyo uu ka bixi lahaa islaamkana fakul asir qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku uu qabaa zakadana culimada saay noo sheegaysa way ku baxdaa dadkaas oo kale in loo fududeeyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan ayagoo waxa tolkoodi waxa ahlkood u qaban lahaa oo laga yaabo maartay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa marka taasna insha Allah waa ku dadaalaynaa guddoomiye caqabadaha ugu badan ee dowladda haysata ayaa ah la dagaalanka dadka cadaaladda u raadsada goobaha ay maamulaan Al-Shabaab waxaana arintaasi qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay soo hadal qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed waxaa jira dad aan ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guuleystay
oo dokumentiyada ay sii tahay yihiin dawadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadawga dalka oo halkan qaarkood lagu xirxiray maalmo dhow ka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujino oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadawga dalka aad u dacwooto ugu tagto baaritaanka masuuliyiinta waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guuleystay dacwadihii dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwadii darajada koowaad lagaga guuleystay dokumentiyada ay sitaana loogaa la caddeeyey inay been abuur yihiin dabeedna si ay taa uga badbaadaan dacwadduna u sii jiitanto qofkii inaanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodeen cadowga taasina waxaanu dadka aad iyo aad uga dardaaraynaa qofka lagu helo arrintaasi inaan loo dulqaadan doono zikriye maxamuud timi cadde universal t v muqdisho xubnaha golaha wakiilada ee somalilan ayaa fadhi ay yeesheen maantay waxa ay kaga hadleen miisaaniyadda 2019 ee somalilan mukhtaar ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada hargeysa fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada oo ka furmay hoolka shirarka ay ku yeeshaan golaha wakiilada ee somalilan ayay ka soo xaadireen 6 mudane oo ka mid ah 28 xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi waxaana fadhigaasi shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi baashe maxamed faarax waxaanu xildhibaanada ku wargeliyey inay cod u qaadi doonaan ansixinta miisaaniyadda 2019-kaasi ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee somalilan waxaanay xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ansixiyeen miisaaniyadda 2019 oo laga saaray taariifado ay ku soo dareen qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda somalilan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddi dhaqaalaha 21 xildhibaan waa diideen hal xildhibaan waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaasay ansax ku tahay mukhtaar ismaaciil cali telefishanka universal hargeysa munaasabad ay ka qayb galeen waalidiin iyo culimmo iyo weliba ardayda ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Denmark iyadoo mid ka mid a madrasooyinka ku yaalla halkaasi ay soo abaabushay halkaasina carruurta lagu baro diinta Islaamka iyo weliba cilmiga maadiga ah sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Faisal Karate munaasabad si harsaro loo soo agaasimay ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark loogu qabtay arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaaraysay ilaa 100 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho munaasabaddaas oo ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tira badan oo ka kala yimid daafaha qaaradda Yurub waxaana ka mid ahaa culamaa diin iyo waalidiin munaasabaddaas waxaa soo qabanqaabiyey Seelica Academia oo ahayd halkii ay ku barteen diinta Islaamka waana munaasabaddii ugu weyneyd ee arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaaraysay intaas ay ku bartaan diinta islaamka qaaradda yurub intaas kadib quraan baan ku bilaabaynaa insha allah aayada quraana wala tacjal bilquraan min qabli an yuqda ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma allahuma zidnii cilma sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa waalidiinta martida qiimaha badan iyo culummadeena meeshaas fadhida insha allahu tacaala waxaynu u fadhinaa xaflad qalin jabin ardayda Zeele Academy dufcadii 2aad iyo 3aad oo isla fadhiya insha allahu tacaala diinta inaad garanaysaan baahiyihii dhallinyarada qabtay inaad garanaysaan bulshadu waxay u baahantahay inaad garanaysaan qaabka dhulkan looga dhaqmana ood fahmaysaan soomaali oo keliyana idinma baahna musan korhoba idin baahna muslim oo keliyana idinma baahna dadka waddankan degan oo dhan ba idin baahna u baahan waxaad garanaysaan ugu yaraan islaamka inaad ka fahamsiisaan suurada saxda ah noloshu waa qori isu dhiib qori isu dhiibka soo mataqaaniin ciyaarta qoriga la isu dhiibo qofku markuu soo ordo buu markuu daalo rabo buu qof kale saaxiibkiisa buu qoriga ku wareejinaya qofkaa kalaa qorigii loo ordaya qofka luu sii dhiibaya markaas ilaa meeshii taargetku ha laga tago waxaa idin sugaa dadka muslimiinta ah inaad diintii gaarsiidiin
waxa idin sugaa dadka loo yimid oo runtii dadka soo dhaweeyey waxay idinka sugayeen inaad adinku cayib bixidin mahayn, inaad diyaaradaha sida loo sameeyo bartiinna mahayn, wax ka qaalisanaad sanatiin oo qaali ah oo ay ahayd inaad adinkuna soo kordhidiin iyagu intii ay hayeen waa idin siiyeen, adinkuna inaad intaad haydiin aad siidiin ayaa la rabaa. إلهي سبحانه وتعالى دمان والدك كقيب قاتي أنت قربك كوسي سيبا دمان ميزانك حسنتك الله قدر أنت كدب كنت وحي كدعي زي نعي أكدبي لمسه كوبي كر لكن أريي ركو كوبي مرة أنا كدهو كو ودردارا علمي بدن يقوم بدن بعد حنبارتي أقونتا لحنباري ومسؤولية دول ما رد مالنا وأقنت مرضمات وما أوتيت من العلم إلا قليلا. مركب حلو بهي إن أقنت للزيادة صدق ولا بتصدق وقل رب زدني علما آياتي الآخرين يكمله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. تعالي أنسكت جو منسك سامل سام og de har det samme mål, mashallah. Wallah subhanahu wa ta'ala mutayas arbejde, og vi inshallah vi samles inshallah i jannat som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam alaikum. Gamla ta'lim baranaya, wila ta'lim baranaya, qurra, quran ki tanawwu' marba habeen ba midna tujinayo. Runtii waxay ahayd maalmo aad u qiimo badan. Soo gaar oo kaalay oo saaka waan qaata oo sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Afladaas oo ku soo gabagabooday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faisal Karate Universal TV magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Musharax ka tirsan musharaxiinta doorashooyinka Puntland ee ka dhacay 8da bisha January oo lagu magacaabo Asad Cismaan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenweynaha Puntland, waxaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan guud ahaan ba doorashooyinka. Wariyaha Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe. Kulankan maanta magaalada Garoowe ku dhaxmaray haweenka Puntland ee ku nool magaalada Garoowe caasimadda iyo musharax Asad Cabdullaahi Cismaan ayaa waxa uu sheegay in hadii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Puntland uu soo dhisi doono xukuumad ay si mugle uga dhex muuqdaan haweenku, waxaana uu haweenkii ka soo qayb galay kulanka uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen. Anigu waxaan u istaagay waxa weeye in badan anoo haweenka Soomaaliya ama Puntland runtii xoogaal u ah xafladan mudane Asad aanu maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta Puntland u taagan xilka madaxweyne insha Allah inuu ku guuleysto rajeynaynaa. Uu ka mid yahay in uu dhageysto cabashooyinka haweenku ay qabaan ama gabdhuhu ay qabaan ama kuwa future-ka waxa meesha jooga hooyooyinkii cadaaga ahaa, waxa jooga kuwii dhexe, waxa jooga ardadii future-ka, waa fadhiya meesha fasaladooda kasoo tago mudane ku yimid inay kula wadaagaan aragtidooda ama waxa ay tabanayaan. Marka musharax madaxweyne oo anigu rajayn doono inshaallah madaxweynaha noo noqotid mar dhow muddo wax ka dhiman dhowr bari ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad arrimaha ka qaban kartaa ama naga caawin kartaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, muslim taageer musbaxba hortaadiyaan, miskiin u gargaara inaad qabato Puntland musiirkeeda baan ilaahay ka baryaya. Ilaahay idankii bidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha allah haduu ilaahay raado dumarkeennu inay noqon doonaan kaalinta koowaad dowladdeeda dan ku guuleysto. Kolle anigu ko waxa idin ballan qaaday ciidanka aan ku dari doono waa nambarka koowaad, si hadhow haddaad taliyaal baa yeelanaysaan waxaad la qaybsanaysaan dadka insha allah haduu ilaahay raado. Meel walbana caalamka oo dumarku isbedelka uu ka sameeyey waa meelaha koowaad oo laga fiiriyo dumarku ma ku jiraan institutionada amniga, hadday ku jiraan waxbay bedeli karaan. Waxaan ognahay waa ogtihiin oo guri hooyaan ka soo baxay, hooyaa soo korisay, intaa soo leekii siisay. Waxaan garanayaa dhibaatadiina, waxaan garanayaa dhibaatada hooyo ee ilmaheedu ku soo korisay Soomaaliya joogta, weliba xilliyadii adadkaa oo qaxwo uu jiray Soomaaliya ay kala tagtay. Intaas waa dareensanahay. Waxaan ogahay qofkii wanaagsanaada inuu guri wanaagsan ka soo baxay, ma ahan aabo wanaagsan laakiin waxaa la yiraahdaa ama waa hooyo wanaagsan ama waa xaas wanaagsan. Waa ogtihiin nin allaale ninkii noosha ku guuleysana haddaysan daba taagneyn hooyo wanaagsan ama xaas wanaagsan inuusan horumar gaarayn.
waxaan ballan qaadayaa hadduu ilaahay yiraahdo baahiyaha ay ugu horeyso nolosha caafimaadka ugu horeeya inaan insha allah kaabi doono dhisi doono hagaajin doono caafimaadka puntland gaar ahaan kan isbitaalada dhalmada ee haweenka ku dhalaan weliba kuwa fogfog oo ah meelaha aysan laamiga u gaarsiisnayn insha allah waxaan ka hirgelin doonaa bara caafimaad maxamed xasan tv ga universal magaalada garow magaalada gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada baydhabo ee koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaana munaasabadda abaabulay jaaliyadda koonfur galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada gaalkacyo waxaana kala qayb galay maamulka gobolka mudug ee galmudug liibaan cajiib xaaji ayaa warbixintan ka soo diray gaalkacyo kadib markii dhowaan magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya doorasho ka dhacday magaaladaasi madaxweyne loogu doortay cabdicasiis maxamed xasan lafti gareen inuu noqdo madaxweynihii labaad oo uu yeesho maamulkaasi ayaa haddana waxaa isa soo tarayay munaasabadaha lagu taageerayo madaxweynaha cusub oo uu yeeshay maamulkaasi kuwaasoo ay dhigayaan shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi munaasabad xalay lagu qabtay magaalada gaalkacyo islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka mudug ee galmuduga iyo shacabka reer koonfur galbeed ee ku nool magaalada gaalkacyo ayaa waxay ku taageereen madaxweynaha cusub ee uu yeeshay maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis maxamed xasan iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu ka qayb qaato nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanada maamulka koonfur galbeeda intaas kadib way ballanaan madaxweynaha sharafta leh oo loo doortay dowladda koonfur galbeed soomaaliya mudane madaxweyne wayba kalenaa shaxbiweynaha koonfur galbeed soomaaliya ood ka dooradeen inta badan shal giibsanaayeen maalintii laga dooraday doorashadaas oo kadib oo ilaahay ada nasiibka ka weeli mudane madaxweyne wayba kalenaa ini ada nagata magmalayana ini isusin shagay doona nagata oo cadaalad kale shagayta shaxbiweynaha koonfur galbeed soomaaliya xasan maxamed lafta gareen anigoo jooga magaalada gaalkacyo waxaan leeyahay cidii gaaxnaasan iyo cidii faraxsanba inaad ku soo dhaweysid gacmo furan iyo wudi furan maahane hebel baashal ii qanaacsanaayo maanta qooskiisu taagnaa maahan cidii dadkaa loo diray xabsina waa inaad soo deesid madaxweyne waxaan kaga codsanayaa cidii maanta madaxweynaha ma insheegane ini weylaybaa un hoob ena dhallinyarada ama jaaliyadda koonfur galbeed oo ka nool gobolka mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo eed aan ka hambalyahayna madaxweynaha shaqo badan la sugahayta reer koonfur galbeed weylaybaan deegaamadii iyo dhibaato badan la haysata howl badan la sugahayta madaxweynaha maylayba kala dardaara maana intii weylaybaa dib u heshi ini madaxweynaha may kala dardaara maana intiis weylaybaa dib u heshiisiin dadka in sameeya ini isu dadka weylaybuu haska dhowaaya lan welba oo madaxweyneen ee koonfur galbeed safada ka kooyaw argahaytaan madaxweynayaasha soomaali liin dooradaaw qaabka han dooradayaan madaxweynayaasha koonfur galbeed axmed maxamed shiir axmed qoodar oo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka mudug ee dhinaca maaliyadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin madaxweynaha cusuba dhoweynaynaa ka maamulka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka mudug waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareenaan soo dhoweynaynaa haddii ilaahay madaxweyne mar haddii koonfur galbeedna lagaa doortay gobolka mudugna lagaa taageeray waxay ila tahay waxba kuuma dhimana adigana positionkaaga inaad ka soo baxo dadka magaalada dowladda federaalkana waxaan leeyahay dowladda federaalka aad baa u mahadsan tihiin haddaad doorateen garabkiisa inaad istaagtiin baan idinka codsanaynaa oo liban cajiib xaaji tv universal gaalkacyo magaalada hargeysana kulan ka dhacay ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsanaa guud ahaanba shir u furmay warbaahinta qaybaheeda kala duwan kuwa xukuumadda iyo kuwa aan xukuumadda hoos imaanin ee iyagu madaxa bannaan waxaana laga hadlay guud ahaanba waxqabadka iyo howlaha suxufiyiinta iyo siday lagama maarmaanka u tahay in lagu dadaalo inaan suxufiga wax dhiba loo geysanin suxufiga laftiisana laga rabo war sugan inuu gudbiyo dhinaca kalena munaasabadda lagu sheegay in 24 ka mid ahayd suxufiyiinta somalilan shaqooyinkoodii ay waayeen intii xukuumaddani ay jirtay warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa ka soo diray magaalada hargeysa
shirweynaha qaran ee warbaahinta Soomaaliland ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay xarunta magaalada Hargeysa kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee dhaqanka ee Soomaaliland waxana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta madaxa banaan ee Soolja iyo waliba suxufiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeenba waxa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka madaxa banaan ee ay ku boobeen saxafiyiinta ee loo yaqaan Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac iyo waliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dawladda haysta ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madaxa banaan haysta waxa sanadka uu soo jeedin diiwaan jiray oo runtii aan horay u jirin xukuumadda kulmiyeed inay 24 saxafiyiin shaqadii ka caawisay iyadoo ku soo faa'iiday iyadoo ay soo ololeeyeen iyagoo filinay in darajo iyo dalcaad la siiyo runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunadoodii loo yimaado waxaa u baahanahay qofkan xurmadiisa in la siiyo xuquuqdiisa muwaadin la siiyo isaguna uu qarankan difaaco horumarkana ka qayb qaato laakiin waan ku xidhayaa oo waan ku xajimaynayaa haddana ila shaqeeyo qarnimadii ka shaqey socon mayso saxaafadda haynaga xalaatimanahoodu dalkeedan yar ee dhortinka ah ee ilaahay isha naxariista ku aaday ee ilaahay nala soo qabtay canugii naga saaray innagii qalbigeena isu soo wanaajiyey haynaga kala jijibina raawaliba waxa ku jirtay galladna waxay saaran tahay waxay isu eegay cid kasta oo guulo u jirta cid kasta oo guulo u soota arrinkeedu soco waaye inay meel wax isugu keeno in meel wax ka wadaanba qaadnaaba in noqoto duruufti maxaa ku dhaday qasbaysa lagana maarmi waayo maanta inuu wada jirnaa noor iyo naarayo waxaana la yeegi doonaa waxay halkale ka soo saarnaa waxa ruudo qofka yidhaahda shirkani waa shir saxaafadda madaxa banaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay loogu tashanayo waxaan leeyahay runtii masaajid dood baa yaala marka loo eego waqtiga iyo maanta oo aynu caalamka la jaanqaadnay waxaan odhan karaa Soomaaliland waxay ka gaadhay saxaafadda halkii ugu sarreysay hase yeeshee tabashadu wax dhamaada maaha waqti kasta oo la joogaana wuxuu leeyahay runtii horumar iyo in wax laga sii kordhiyo wax la sheego waa lagu heshiiyaa hadalku wuxuu keenaa haddaad caroonayso markaa caradii aad hadasho inaad waxeshay inaad waxweynadooda midubay noqonaysa marka waxa weeyaan qalankeeda waan isku tuurtuuraynaa kulligeedu waxaynu leenahay aynu wax hagaajino laakiin way naga go'an tahay in qalinnimadeennu ay meel gaadho idinkana nin waliba intuu kamarad yar iska qaato yaanu wuxuu rabay iska sii dayni annaguna iyadaana dhibsanino qolaha cadow aragtaan oo mar walba doonaysa inay idin xidxidtay inaan noqonno saxaafadda waa la garanayaa nooca ay tahay shirweynahan qaran ee warbaahinta Soomaaliland ee maanta furmay oo socon doona muddo 2 cisha ah maanta berriyana soo gabagaboobi doona ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dhaqanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo baadiyadu xad bay leedahay ama shuhuudin bay leedahay wana shuhuudin taala dhaafay haddaynu xurriyadda fasaxno iskada jiljili bay usku soo fadhiisanaynaa heer waxaynu gaarinaa guriga guriga kale oo isaga oo weerarka ku qaado reediyoga wuxuun baa la fasaxayaa marka ay bulshadeenu u bislaato inay sida wanaagsan ee horumarka ee bulshada lagu dhiso ay adeegsato hase yeeshee sharcigoonu ugu ogol yahay waxaan filayaa shirweynahan waa shirweynihii u horreeyey ee jaadkiisa ah ee 27-kii sanadoodii u dambeeyey ee aynu la soo noqonay madax banaanideenii aynu ku kacno waxaanay taasi na tusaysaa inaanu doonayno bal inaynu ka gudubno caqabadihii saxaafadda hortaagna iyo mala awaalkii iyo beenihii laynoo kala sheegayay waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha ka soo baxo go'aanka ugu dambeynta inuu noqon doono meeradhal aynu ku hagno wasaaradda warfaafinta iyo ta banaanka Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa mid ka mid ah musharixiinta madaxweyne ku xigeenka u tartamaya Puntland ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Garoowe lagu soo dhaweynayo isla markaasina lagu taageersan yahay iyadoo dadka ka qayb galay kulankaasi ay u arkaan musharaxaasi inuu yahay mid ku habboon inuu qabto
jagada madaxweyne ku xigeenka ee Puntland doorashooyinka 8da Janaayo 2019 hadii Allah uu dalay uu ogolaado. Wariyahaana ayaa warbixintan garowga ka soo diray. Iyadoo muddooyin ay kanbay soo kordhiyaan ragga u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka deegaanka Puntland si weyn looga dareemayo, ayaa maanta waxa magaalada Garoow ay xaflad ballaaran ku qabtay injineer Cabdul Qadir Cabdi Warsame Digaale oo ku sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda, iyaduna ay ka hadleen goobta isimo odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. مشرفة مدحوين وحوين كفلا عبدي قادر عبدي ورسامة وحان عالمه عركي أو برتي سوى هولا سما فرقو جرا هذا هو عالمه قفر عصرنا هاي إنا كسو غيب قلوه عفلد عن مشرفة مدحوينها هذا بانو تاقيرينا واندل خصو شغيي وانينا قونتي السيسي فيك سلاخريي وانينا عرقتدي سنة فعضي برسادة وين مون الله هن لا بكالا مغنين برسادة وين مون الله هن لا مكالا مغنين ماغا عصو مالية هتكو مكالا مغنين اعنا مذيو كيما تالي لها وعن هبا من سنة هنا ديقال نين ما انت لبرانا ايوه oo ah hadaan kooyey ma aanu aha waa nin si weyn loo yaqaan dhamaan gobolada Puntland taariikh iyo magac fiican ba ku leh musharaxana waxaan leeyahay Cabdul Qadir Cabdi Warsame taariikhdaada runtii waa laga sheekeyay aqal baa ku ficnaalay aqalna waa taay labaanta labaatan aqal baa dhashay weena ku xigeey madaweyne waxaan taraa dalka war u haya oo xumaad sheeg مشاركة بحية إلى غرسة وذاك أعتر يا الله دورته وما دوينا كل شيء سأدعوه كله موادنا وحنا نروح كغبتي هذا كغبان دورنا ما صادت شعل وأنا قتشعل ما تنحب كان على دورته إنجنير عبد القادر عبد الدقالة يا وحى الشيء هدي وكرسي كقول إستو إنه سوي إنه قشقين دونه دكان دب فنتلان دور الشرع إذا وحياه ما يكسر السنتة وأن لا يهدي وأن ترتمى يا هدي لا لا يدورته وحلك هذا مشارح ما دون كحديان كلا يدورته بطلان وحقيقة جوان هنا قبلها الصومالية كوه الأفق الصومالية كنول كوه الأفق الصومالية أي كنول أن دونان فرحد يحرنمو أي يسمين يهين فرحد يحرنم أي يسمين وحن لا يهدي ما دعي دونته إن كونا أي عيل أويان أو عيل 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 مرجعين الآن كونا قصلي يا فرحات أي لدول توجان أنا جوا عبد القادر عبد ورسمة وحنو تاجنا أي حلكا مشرح لماذا مدحوينك حديان كا بوتلان إن شاء الله تعالى وعنا رجعني يقول محمد حسن تيفي يونيفرسال مجلدة جروي مجلدة كسمارينا كورن كدا أي أو يسوي مادين أضيال إيه وحجرت أي كجا الرسدان شركة سعنا يا دنا ع جدو إيه جرب هري يجو شيء إني لقى مارمان تاي شركة استقال قبنا يا إن لو وضع دمادو مسعود عبد الله آدن أو أوريها التلفزيون كعالمي جا يونيفرسال كسمايو أو شركة جوب جو كها أي وربحنتن كسماي كصدر أركمذا وحجرت كان نبضوا نظا يسياسين تكسو جيدا قبل كجلو aya si weyn uga soo horjeesay shir la sheegay in uu bariyahan ka socday magaalada Garbaharbay ee xarunta gobolka Gedo magaalada Garbaharbay ee xarunta gobolka Gedo bariyahan waxa ka socday qaban qaabada shir lagu wado in halkaasii uu ka furmo qaar kamida wax garadka siyaasiinta iyo masuuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeesay shirka la sheegay in uu yahay wada tasho oo lagu qaban doono gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbaharbay waxayna nabadoonadu ay sheegeen in uu yahay shir aysan u dhanaayn beelaha deegaanka gobolka Gedo siyaasiin nabadoono iyo waxgarad ayaa sheegay hadii shirkaasi uu yahay mid loo dhan yahay in guud ahaanba ay ka soo qayb gal lahaayeen dadka deegaanka gobolka Gedo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo ee ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen arintan in ay soo farageliyaan isla markaana ay ka hortagaan xisad culadeed oo halkaasi ka dhalata waxgaradka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shir walba oo khuseeya gobolka Gedo in ay ka qayb galaan dadka dega isla markaana baahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaash looga dambeeyo masiirka gobolka Gedo dadka dega dadka degan ee gobolada Gedo ee walaalaha inaan magac loo kala bixinin
inaan ayaga hadda la isku dirin in maamulkoodii iyo danahoodii iyo darisnimadoodii walaalnimadoodii aan colaad loogu bedelin ay nabadgelyadoodii iyo xasilloonnadoodii ayaga ilaalsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada federaalka, dadkan idinka mas-uulka ah oo idiin soo doorteen siyaasadda ugu jiro dowladdii federaalkaad ka mid tihiin, waxaad tihiin maaragtay xubintii waaxdii sharci dejinta ku jirtaan, beelahaad matashaan, gobolladii aad matashaan, dadkii aad matashaan. Hadduu qabsoomo oo shirkaas ay isugu imaadaan inuu yahay qolo shaqsi waxay wataan. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, qofka taagan oo maanta u ah beesha nabadoonka ama duubka u ah, hadduu geeriyooda in la isu imaado laga tashtaa ninkii la keensanahay wadatashi lagu keensadaa. Annagu shirka ka socda garbahaarey, midaan ogolnahay maaha, mid loo wada dhanyahay maaha, mid raalli laga wada yahayna maahan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. Iyadoo ay soo tarayaan tirada musharixiinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aan la garanaynin ilaa ay haatan cidda ku guuleysan doonta maadaama aan weliba la gaarin doorashadii, balse qof walba uu og yahay inaanay garin laba nin ka wada qoslin, ayaa waxay soo taraya musharixiintii oo iyaga laftooda muujinaya dadaaladooda iyo damacooda, dhinaca kalena bulshada u sheegaya waxa ay qaban doonaan haddiiba ay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ku fadhiistaan. Waxaa munaasabad la mid a munaasabadihii la qabtay maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ay ahayd mid lagu soo dhoweynayay musharaxa Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Guuleed Cali oo isagu ka dhawaajiyey inuu yahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka doorashada Puntland ee 8 January 2019. Wariyaheenna Garoowe oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inoo soo diray. ku saacinayay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Guuleed Cali oo ka dhacday magaalada Garoowe ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoonyahan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey madax dhaqameedkii iyo martisharafkii kale ee ka soo qayb galay, iyagoo soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Guuleed Cali. Wuxuu lafdhabar ka ahaa waxbarashada Puntland isaga oo ah khabiir ka ah hay-adda muxuu ahaayey UNICEF ee caruurta, khabiir ah manhajyada soo noolaynta manhajkii Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan wuxuu ka ahaa dadkii hormuudka ka ahaa. Waxaan aad u ogahay oo dadku aanay tilmaamin, yacni fulay kuma sheegi karo, laakiin waa nin hambala. Hambal waxay waa nin dabacsan oo dadka u dabacsan. Marka hooyaan Cabdiraxmaan hadduu xilkaa qabto, waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa qof kasta oo Puntland-da inuu albaabkiisa u furan yahay. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay soo dhowow waad mudan tahay inaad isu sharaxdo. Waxaa tahay aqoonyahan reer Puntland-a oo la yaqaano oo wax badan soo qabtay. Waxaanu la aaminsanahay haddii lagu doorto inaad wax badan oo kala qaban doonto insha allah. Cabdiraxmaan, hooyaan hadal saaraane waa lagu rabaaye dadaal. Idinkana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan markii la doorto la shaqeeya lana xisaabta. Hadde intaasoo isku raaceen waa hubaa marka inuu nin waxtar la yahay, aqoonyaha yahay, wax qaban karo. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baan leenahay. Haddii Ilaahay kuu garto, waxaan leenahay Ilaahu u fuday Cabdiraxmaan. Hadduusan kuu garanna meel kaloo ka khayr badan, Ilaahay kuu sahlo. Cabdiraxmaan Guuleed Cali oo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019 ayaa ka waramay qorshihiisa. Waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo, idiin sheego oo ku dhawaaqo saacaddan aynu taagannahay in aan u taagnahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019. Halkudhegay waa maamul toosin iyo hanaan dowladnimo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan maamulka dowladnimo hagaagsanayn oo sidii warqadda loogu dhigay loogu dhaqmin, waxba lama qaban karo. Waa been. Waxa weeyaan maamulka iyo hanaanka dowladnimada marka la helo baa amni iyo difaac, waxbarasho, horumarin
جامع عبد الرحمن أحمد يونيفرسال تي في جروغو magaalada balanbalo oo ku taala wqooyiga galgaduud ayaa waxa la gaarsiyay qalab caafimaad kaas oo ay baahi gaar ah u qabeen hadii ay yihiin dadka reer balanbalo iyo aagga dadka ku dhaqan qalabku markii uu gaaray aad bay ugu farxeen wayna ka mahadceliyeen waxana qalabka soo gaarsiyay qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku nool waddanka Mareykanka ee wqooyiga qaarada Amerika Mahad Xasan Diini oo markii qalabka la dejinayo goobjoog ka aha ayaa warbixinta ino soo diray isbitaalka weyn ee degmada Balanbal ayaa maanta la gaarsiiyay qalab caafimaad oo iska kaashadeen qaar ka mid ah qurbajoogta dalka dibadiisa ka soo jeeda degmada Balanbal si ay meesha uga baxaan baahida shacabka ku dhaqan degmada Balanbal ay u qabaan xarumaha daryeelka caafimaadka oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay degmadaasi waxana qaybaha kala duwan ee shacabka reer Balanbal sida ururada dhalinyarada kuwa hooyooyinka culimaamudiin odayaasha golaha dhaqanka maamulka degmada Balanbal iyo sidoo kale dadkii la soo xilsaaray mas-uuliyadda agabkan caafimaad ee la soo gaarsiiyay degmada Balanbal oo ka hadlay dareenkooda ayaa u mahadceliyay guud ahaanba inta ka qayb qaadatay soo gudbinta iyo waliba soo gaarsiinta agabkan ayaa dareenkooda ku soo bandhigay isla markaasina u mahadceliyay qurbajoogta dalka dibadiisa ayuu ka qayb qaatay sadaqadan la soo gaarsiiyay isbitaalka degmada Balanbal oo xilligan ayuu ay u baahnaayeen mahadal labaad waxaan u mahadnaqayaa oo u ducaynayaa walaalihii Mareykanka ka soo dhiibay alaabtaas oo muddo badan ka shaqeynayay oo naftooda iyo maalkooda isku daray ilaahay waxaan weydiinaynaa ilaahay dambigooda iyo waaridkooda ilaahay u dhaafo waxaan weeyaan in alle inta qalabka shaqeynaya walaalayaal qoladiina jaarida dabaday waxay noqonaysaa sadaqo jaariya waa amal inii socdo weeye meeshaad ku bixin lahaydeen meesha ugu fiicnaa baad ku bixiseen waxaa mahad iyo bogaadin iyo sharaf iyo reyreyn iyo hambaliyo duca mudan qoladii maanta furmijoogta ahayd oo isugu kaana keentay halkan qalabka in badan aan ugu oomanayn oo u baahnayn oo u sugay aanu sugaynayna maanta gacanta noo soo gelisay alxamdulilah rabbil caalamiin kamaal oo ka mid ah dadkii loo soo xilsaaray mas-uuliyadda alaabta ama agabkan la gaarsiiyay isbitaalka degmada Balanbal ayaa isna bogaadin iyo mahadcelin u soo jeediyay walaalihii soo gaarsiiyay isbitaalka degmada Balanbal agabkan caafimaad waxaan la rabaa qalabka la idin keenay inaad oo maanta ay jaalaysa reer Siyaatal iyo guud ahaan reer Mareykanka ay idin keeneen inaad ilaashataan safar dheer oo dhib badan ayuu soo maray todobaad baa hurdalaan ayaa nagu dhacday oo hadba meel lagu qabsanayay alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa nabad keenay gabagabadii markii munaasabadda ay dhamaatay ayaa qaar ka mid ah shacabka reer Balanbal waxa ay la hadlay TV ga Universal kuwaasoo dareenkooda ku cabiray farxadda iyo waliba sidoo kale dareenkooda ku aadan agabkan caafimaad oo maanta ay ka heleen walaalahooda qurbajoogta ee ku nool dalka dibadiisa wax badan oo wax badan naga maqnaa oo aan sugeynay intaas naga maqnaa isbitaalka uu noo dhisnaa laakiin waxay ahayd qalab la'aan baan haysay haddana sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeeya isbitaalka dadka isbitaalka ka shaqeeya waxaan dadka ugu shaqeyno oo badan baan haysanin sariiri oo kaleeto way naga maqnaayeen dadku markay ku imaadaan dhulkay jiifanayeen waxaasoo dhan hadda waanan ka soo haqabtiray alxamdulilah mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa dadkiina soo gaarsiiyey qalabkan aad u qaalisan marka ku xiga waxaan u mahadcelinaynaa saxaafadda sida qiimaha iyo sharafta leh oo ay uga qayb qaadanayso barnaamijkan mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan qalabkan ilaalsano magacaygu waa Naciima Cabdishire waxaan ahay dhalinyarada Balanbal sidoo kale waxaan ahay shaqaalaha hospitaalka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed gabdhiyo weliba waxaan leeyahay mahadsantiin ilaah ajri xasanaha ka siiyo runtii annaga haddaana bulshada Balanbal waxaan rajaynayaa ka faa'iidaysano qalabkan aad u naawulanay una baahneyd bulshadeena aad ayaan ugu faraxsanahay runtii dareenkeena Mahad Xasan Diini telefishanka caalamiga ah Universal Balanbal marka la kulanti wanaagsan waddanka masaarida wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaaca ka qaaday in ciidamada amaanka ee masaaridu ay qudha ka jireen amaba ay dileen ilaa iyo 4 ay ku tilmaameen milishiyaadka argagixisada ah arrinkani waxa uu ka dambeeyay jimcihii markii la nafsiijiyay rag iyagu basaara oo ka tirsanaa dadka dalxiisayaasha ee ka yimid qaaradda Aasiya iyo dalkaasi lagu magacaabo Vietnam ciidamadu waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadeen goob ay u arkayeen inay ku dhumaaleysanayaan ragga islahayeen iyaga ayaa ka dambeeyay oo ku lug lahaa dilka dalxiislayaasha
صدن كمدة واحد شيء جن إنه يكون دين هلك لقوم مع عبا جيزة يدو طبعا ككلنا لقوم دلي مل أنك فوجين سيناي ورق واحد شيء جن إن دتك دون يا إنه دتك لايان وسيد هذا الكود كتير وزارة دارمها جودها يدل كمساردو إن أي برتلمامي صدان أما أي بيك صدان دتك هذا الحين لياشة دتك يجو كبتك كريستن كاي لقت تربدي هي يدل كمساردا يجو بها أي أركان إن مركا دتك أيكو بدنيهن وزارة أرمها جودها وضن كاسي مسارد وحي شكتي إن دولة مسارد جودها هم بقى يكروا قاضي أمانكا وضنكا لكن أي دعوة مرر كقارسده ماليزيا إن يكوها ملشيات كوحو قارسدان كدبنا إيجا لقى أبال مريو مع مركي وجو الرسائل الله يضد إيجو دل حس ليالا إيه وقت يكل دوان أي رنت على سد عدل لكن مرول بابا إذا مدى أمانك سد أي شيئين قعمبرة أي أمانك ذلك مسار يكو قبنا ين وركيود كلا ساعتين تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال استوديو كوي على لندن ونسوقد بنياني جا محمد أحمد حاج عقبريجا إنتاس أيام كسوة قتمة يا داود يال وركي جا وركي حاجة تانية إنتو نك جاري دونا بإذن الله كريم عقت حاجي يا بهذا وركو وحيدين ليهن اسمين عند فينه كلام مغنينا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.